yaa kalon gareeniga aniga ayaan shaawadeeday qaadatay waa naag isaaq oo ciida gala ma fahanteen aniga shaawadeeyda beentay qaadatay waa ciida gala waa hooyadeedna waa reer mahad waxaan u aaminayna waa reer mahad waa dalay ma fahanteen yaa siil bay dhigay aniga kaw buu iga siinayaa لكن waxba ay iga qaadi waayeen kabtan ayuub iyo markay qolka igu soo xirteen waxba ay iga qaadi waayeen waatan wata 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 ayaa wata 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 gariga saaray u foto somartin waa juudan 5 milyan bay qaadat hortina la igu dilayaa ina xarfaha ku imaanahaya hebel uu baa ku imaanahaya dar wataas gurigi bii aad wadaga fiir gadaashida la soo maray buufis bay ku leeyihiin maxaa buufisa qofka idinka waalaya idinka mugdiga waalaya gaariga halkaas ay rabtaa hadda inay ka keento oo ay hortiina igu disho marka daawada qolii sidii tan bay ku soo kaxaynaysa ayaan waa gabar isaaqa oo ciida galaa hadda idin sheegaya oo wallaahi oo billaahi oo tan lahayn waxaan dhalay islaan reer mahada wuxuu dhana madaxa laga jarayaa ununka laga wada jarayaa because of mishinkii bay fashileen professional maaha dadkaasoo kalena shaqo lama siiyo dad maskax iyo caqli la siiyaa waxaad raadinaysaan waa maskaxdayda iyo caqligayga maskaxdayda iyo caqligayga waad raadinaysaan inaad qof kale u gelisaan marka waa kuwan nimanka waaweyn baa hadda la isoo dira laakiin hortiina bay iga baxaysa haddii kale inaa xarfaa ii imaanaya cabdilaahi xarfaa kuusoo socdaa la yidhi inaa xarfaa ii imaanaya ما فهمتين إن حرفة إيمانية إن حرفة مرفوعية مالو أركا وحو إلى مريا نيل هوسي ترين كلا قبي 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 والله قادر يا وحي قادر يا مقر نيسان ما فهمتين كابتن أيوب بادي صدرتين واحد رهدين دل وقل استوديو waxa dhan waa fake rooda kayf waxa dhan baa kala daawataan baa kado wallahi billah aniga medication baa lii qorayaa waxay ii qorayaan waa waalan yahay waxay dhahayaan drug uu isticmaalay because of drug ayaga isiiyay caana ay igu dareen ayaan ciise iyo hooyadeed baa drug isiiyay ma fahanteen waxay ii soo dirayaan warmo laakiin nuurkii iftiinkaana nuurkii iftiinka ma taqaanaan warmahan waa la isku sixiraa tiktoka waa la isku sixiraa waa sixir waa sixirka ku sixiran tihiin warmahaas la isku soo dirayo oo wadnaha lagaaga dhufanayo ina xarfe ha loo yeero wiilkii reer mahad ha loo yeero dhar ha loo soo geliyo oomaar qaad ha la yidhaahdo teleborkana ha la geeyo kanadana ha laygu celiyo kiiskana ha la deliyo haddaa intaa diidaan nuurkii iftiinka waa baranaysaan waa juudaan fiiri ima arki karta xataa waxa dhan waa juudaan xaafadda aan joogo dhan waa juudaan ma la iga soo gaarayaa mise hortiina la igu dilayaa waa la igu kalon garaynayaa oo madaxaan lay fujinayaa yaa norway oslo tuulo yaro u dhow way degan yihiin ayaan dadko dhan bay ka soo guureen shaabshuutar u yeeran ayaanay shaabshuutar u yeeran halkaa iga soo duugta daahir cali soo wacday ku leeyihin daahir cali soo laftarkiisu waa waxaad ii soo diraysaan waa ogahay baraadar iga daaya wiil u baahan maahi waxaa nuurkii iftiinka idinla hadlaya ululeyrkaasay dadkii odhan ku sixireen dadkaana aad daawanaysaan madad caadi a u qabtaan anaa idiin tirinaya somali gamer tirsada kabtan ayuub daahir cali sow waxa aad aragteen nacnacle oo dhan waa la kaloon gareeyaa million dollar baa lagu kala qaataa million dollar baa lagu kala qaataa in qofka la kaloon gareeyo maskaxdiisa lala baxo intaadaasaa lala baxayaa qof kalea lagu rakibayaa qof kaleo maskaxdu dukhaysay baa lagu rakibayaa ayaan waxay igu tiray dhaycare baan ka shaqeeyaa lalala maanaan ku ogeyn wax walba waa fahamsanahay laakiin idaaya qofku markuu wax fahmo maxaad u ceyrsataan waa la daayaa ma taqaaniin laakiin qof markuu wax fahmo waa la soo dhoweeyaa welcome baa la yidhaahdaa shaqana waa la siiyaa laakiin ma garanaysaan
نور كي يفتين بان هيانو مو يرتن نادر كي مس أمي ذي هذا قارئ كان أنا ليسوك حيستني يا شو ما حكوا شرورهم هذا جودان لوكيش كي يجينا واندر روس الحفلة دي رأي أنا جاي دجان إفرح نور درر ورحنا ولا سودوجيا عسيسو يا كل اللي قد وان فهنسنا المادر طي وهذا دولل قفك استحور بقرق وقح فديه ما وقفك استحور وقح فديه إسلانتن غير ما هذا نقرق هذا بتشوي أنكسو عري إسلانت قرق وشوك تعيسى محمود إسلانت عسوي إسلانت حور كوا قفل بحور بميلو فديه وقال هذا هو المسكحة أساس كوقي قيصة ما فهمت أحبايكو ما دعين أحبايكو ما دعين لكن دي وحبين بفهمي سان هرتي نينا كل انتماعي وحبين بفهمي سان سلطان سيرارك أداوتان وافيك شرم بوي وافيك داد حسوستان مالين كلها فانك واكب حياة مالين كاسها شرم بوي بيرك الغرفت يا روح بالغا بحياة روح صار صار روح هذا الله صار يا مشين بالو صار يا أكوان وشودن بحلي يقول دلالة خادنية سبتال كينان سبتال كينا كندا نوبا هنا اللي يجي right now my fucking country هاي تاميرشان سبول كادوت كقلانيس انا روبوت والله انا روبوت لقد كريم بالله روبوت بارتان انا قد كتان لكن وحا ماشا داوني سانا دوما وضا روبوت كابتن ايوب وار روبوت يا كل قد انا قرحنا ايا كل انا قرحنا ايا كابتن ايوب وار روبوت عمر على سوى ربط وربط كأقوين يا داهر على سوى ربط كأقوين ما فهمتين كل قوة ربط لكن محي أنا قلت صلين كرام انتربول بالليجينيا مل بالليجينيا مطحي قال فير فيرنا يا وحي ليهن رسالتي باسوا بحي من كان وحقباه حنون كاس مرمر بونك وقعاه مطحي قانا ولا لبحيا نبات هذه إلهي كدونيان اسبتال هذا حتى لوجينيو you never know خلاص اسبتالك يا هولك على قصة على ماشي بقفك مسكحي سلوق قوي حد ما له تقبل بنت عسيدي سكتقيب قال النوروي وش صوتورة قفك سو تشوف وش صوتورة يا قو هذا وحفان دي أما ماذا حد يكون وفر يا أما سنك ديك كيني سه داير على سو سوق بيكلين داير على سو محاسوق بنا حقي داير على سو جوه أدونتي أب واحد وما بده فيك لا إله إلا الله نور كي إفتين كان هاي نور كي إفتين أنا هاي نمع هبي ناكو بيان نامي مسانا فهمت هذا عاشقيك وفيك أستاذ مركي مركي قرحي سي فيك نقطة waxay rabtaa inay disho dhiil bay qaadatay 5 million maskaxda inta saal ay fujiyo in qof kale la saaro 5 million bay qaadatay wax khald tuugo wey qof waxa la saaraya waayeela ma fahantay sax maxay جوج وحي اخرني سيد ولال ادغنا مغدغا تهي وايس فهم سما هاي انا وركي اندر صاحب كو من مدوبن حنن ياي سو قسالد المدح كل جيريو مركا سالي سدي او بار ما مقلد اه مركا قسالد المدح كل جيريو حنا سدي هليكوبتر ما قادت هاي الا هلكاي اسلمه تتاي او مار ما سوك حيسا انا كو يبادا ما فهم شو توك اديل شي توك اديل waafimaad qabtaa waa ku ogahay waa caafimaad qabtaa gastiga dadka kuugu jira la hadal ku yimaadaan ha ka celiyaan wax ku soo weeraray Omarow
walaal waan ku baryayaa waxba kaama qaadi karaan wallahi waxba kaama qaadi karaan waxba kaama qaadi karaan waxba kaama qaadi karaan walaal waxba kaama qaadi karaan tan meesha saaran xataa waa juudaan kale waa la soo dirsaday xagee joogtaa adigu iga deg anaa ku sheegay iga deg hay fiiri waa ka degayay meesha joogtid ii sheeg waayay waa ka degayay ii sheeg meesha joogtid waayay hay goosof aan ma dejin karo awooddaas ma lihi idinka iska leh awooddii tiktok idinka meesha joogtid ii sheeg waayay waa ka degayay norway waa ogaa meel xaafadu joogay dad waxa laga yaabaa inay daawanayaan joogaan tuulo yar waa soo degayaa meeshaana soo dhigayaa baabuur soo kaxaystaa tiri boqol baabuur soo kaxaystaa aatay joogtaan waxaan la wajuudan in la yucuno la rabaa halka la igu cuno hortiina Soomaaliye laakiin hal la igu cuno dee shtiin kaas qoraxda yaa nugdi haday noqotana bartaas la igu cunaya Soomaaliya baa la igu cunaya korkeeda yaa wardaq goosadii ma joogan iyo Salmo Salmo Chaaba na anigu Norway baan joogaa haddaad aan habtayna noqoto hadii kale nadi waxay akhriinaysa fiiri waxay akhriinaysa waxay akhriinaysa day fiiri afkeeda fiiri waxay akhriinaysa kaasna waa juudan inuu qasho rabaa cidna kuma cunin karto xaafadeeka deganta Norway state cake deganta maayaan ma rabaa state